Okay, maanta waxaan joognaa guriga wiilashayda, Chunks, Shaki, AJ, Nico oo hadda naga maqan. Si fiican maanta noo soo dhaweeyeen gurigooda. Waa ku mahadsantiin. Thank you so much, guys. Ilmahan aad aragtaan waa ilmo Soomaali ah oo maaragtay maanta waxay gaareen inay UK oo dhan inay number one inay ka noqdaan noloshooda. Gurigooda aniga yaaban waxaa in wax kay joogtaa. Waan ku faraxsannahay Ilaahay, waxaan u baryaynaa inta hore in Alla ka dhigo, intaa iyo in ka badan inay Ilaahay siiyo. waan ku faraxsannahay qof Soomaaliya oo meel fiican iyo heer fiican gaaray. Waan ku faraxsannahay. Yeah, shout out to Goodman team. You guys can come through whenever you guys are invited, and yeah, excited that you came here today. So yeah, thank you so much. I was speaking English, you know. Obviously, we've got the superstars here. My mom's on the superstars. Hijra, the Goodman team. Thank you guys for coming around. Episode of our house. Make sure you guys watch it. Thank you very much. Say something. Yeah, just call me whenever you want, man. I love this. We'll eat some food, whatever you want. Thank you so much. Thank you. We appreciate it. Thank you so much. No problem. Thank you.